casharkan waxaan ku baranaynaa sida loo isticmaalo pen toolka. Pen toolka waxaa laga helaa waa qaybtan hoose oo tiida ka koreysa. Markaad kili ku siiso ayaa waxaa kuu soo baxaya dhowr option oo kala duwan oo isla pen toolkiya. Marka sidaa u jeedid waa dhowr tool ayaa noo soo baxay. Pen toolkan waqtigee la isticmaalaa, maxaana loo isticmaalaa, sideena loo isticmaalaa, waa inaan su'aalahaas u dhan ka jawaabnaa. Sidaa u jeedid markaa haddirtan haddaan rabo inaan isticmaalo pen toolka, waxaan samayn karaa inaan halkan kili ku siiyo sidaan aan u sameeyo, kadib aan meeshii aan ka bilaabo aan ku soo celiyo. Markay isku xirmaan ayaan waxaan samayn karaa right click, kadib waxaan samayn karaa make a selection, kadib waxaan dhigi karaa feather-ka zero asagoo ah okay, kadib selection ayaa la ii sameynayaa. Selection-kan waxaan rabaan ku samayn karaa mask ayaan ku samayn karaa selection-ka haddaan rabo, waxyaalo badanaan samayn karaa. Marka waxaan samaynayaa inaan ka laabto sababtoo ah waa demonstration aan rabay inaan idin tuso. Waxaan samaynayaa marka inaan haddirtaan diselect aan idhaahdo select diselect, waqtigee ugu fiican marka in la isticmaalo pen toolka. Hadda waxaan samaynayaa inaan picture-kan originalkii waaye, picture-kan inaan ka qaado halkan tigta oo kan idiin saaro. Sidaa u jeedid background-kii waa laga remove gareeyay picture-kan, oo haddaad fiiriso background-ku waa uu caddaa. Picture-ka meeshaan haddaad fiiriso shaatiguna waa cadiyah, background-kuna waa cadiyah. Sidee loo kala bixiyay marka? Oo background-kan inta la qaaday sidee loo sameeyey in background-kan madowgan in la geeyo, kadib haddana inta la qaado in la geeyo meeshaan poster-kan hore u aragteen u maleyna haddaad ku xiran tihiin website-ka. Waa macalimiinta Hurbad macalin ka mid ah waaye. Marka waxaan samaynayaa inaan gadaal inta u laabto aan meeshaan tago oo aanay adigu aan isla fiirino waqtiga ugu fiican oo pen toolka la isticmaalo. Marka haddaan rabo haddirtaan inaan background-kan ka bixiyo picture-kan, waxaan hore u soo baranay inaan quick selection-ka inta tagno ee Photoshop ayadu ay soo baxsan karto the best way oo looga bixiyo background-kan. Haddaan idhaahno select subject, select subject markaan idhaahno cillado badanaan rabaa inaan idin tuso oo imaan kara waa uu soconayaa. Markuu 100% markuu gaaro ayuu wuxuu noo sameynayaa selection. Sidaa u jeedid selection ayuu noo sameeyey. Marka selection-kan wuxuu u eg yahay selection wanaagsan laakiin ma ahan. Subject-ga markii la ii select gareeyo ayaa waxaan sameynayaa in aan quick mask aan kili ku siiyo. Quick mask markaan sameeyo waxaa la ii sameeyey marka background-ka in laiga remove gareeyo background-kii caddaa. Waxaan sameynayaa marka background-kan hoose inaan ka bedelo colorka saan u aragno sida uu u sameeyey automatic selection-ku. Waxaan samaynaynaa bakadka inaan doorano kadib aan kili ku siino background-ka. Saa u jeedid marka cillado badan ayaa noo soo baxay oo shaatigii ganagana loo yeelay, dhinacaan ganagana loo yeelo si fiican loogama bixin. Meeshaan waxaa ku jira caddaan, garkii caddaan baa ku jira. Waxaasoo dhan markii la isticmaalayo automated toolka waa arkee. Laakiin haddirtan haddaan si fiican aan ugu soo dhaweeyo fotada saan haddaa fiiriso, shaatiga waxa loo googooyo baa waxay tahay sababtoo ah shaatiga background-ka ayaa wuxuu ahaa caddaa. Marka sidee marka aan u samayn karnaa inaan selection-ka, haddaad fiiriso kor selection-ka madaxa si loo select gareeyo waa perfect, laakiin shaatigii ayaa naga qalday. Marka shaqadan waxaa aad ugu fiican waa pen toolka. Pen toolka marka baranayna waxaan samaynaynaa horta marka hore inaan isla picture-kii oo ka hooseeya inaan tagno, kadib waxaan samaynayaa inaan duplicate ka sameeyo picture-kan sababtoo ah non-destructively inaan u shaqeeyaan rabaa. Waxaan samaynayaa marka inaan kusoo dhaweeyo zoom in sameeyo, meeshaasoo kale markaan keeno ayaan waxaan samaynaya inaan select gareeyo pen toolka. Kadib halkan ayaan ka bilaabayaa aniga oo kor ugu soconaya, saa u jeedid ayar baan ugu soconayaa. Qasab maaha inaan degdego, qasab maaha inaan maaragtay aan dheereeyo selection-ka saa hadirtaan aan sameeyo kale. Marka waxaa samayn kartaa inaad control z adigoo ahaya control alt z inaad laba jeer taabato, dan kadib meeshii ayuu kugu laabanayaa. Waxaa samayn kartaa adiga oo meeshaada kuu select gareysan yahay inaad zoom toolka inaad inta qabsatid aad soo dhaweysatid iska fogeysid, weli selection-kii waa uu kuu yaalaaho, weli pen toolkii ayaa isticmaale. Kadib waxaad samayn kartaa inaad la raacdo meesha aad rabtid, maadaama uusan kala saari karin Photoshop, aysan kala saari karinin meesha cad iyo meeshaana caddayn iyo meesha shaatiga kamida. Waxaan u baahannahay inaan bil-aadan ahaan aan u kala saarno sababtoo isha bil-aadanku wax kasta waa kala saari kartaa. Waxyaalo badan oo kombyuutarka uusan ku fiicneen ayaa jira markii la isticmaalayo weliba kalarada qaarkood waxaa dhici karta inuu automated markii la isticmaalayo toolka inuusan arki karin, ama selection-ka caadiga ah oo kale markaad isticmaalaysid ama laser tool inay aadi aad dhib ugu noqoto sababtoo laser toolka saan hore usoo baranay qaarkood waa automatic. Marka waxaan samaynayaa inaan saas ula raaco ayaan samaynayaa, kor ayaan aadayaa, kadib waxaan samaynayaa saas inaan ula raaco shaatiga. Waxaan rabaa marka the perfect selection oo shaatiga kaliya ahaan rabaa, ma rabo madaxa sababtoo madaxa already waa la ii select gareeyey. Marka waxaan rabaa shaatigii sida ugu fiican
inaan selection u samaysto. Waxaan sameynayaa marka inaan saas ula raaco ilaa iyo kuleetiga, sababtoo ah kuleetigu xataa cadaana ku jira, marka waxa ay Photoshop samaysaba waxay tahay inay googoyso. Marka waxaa dhici karta sida aan anigu hadda aan u sameynayo si ka wanaagsan inaan u samayso, sababtoo ah anigu waxaan sharaxayaa waa hadlayaa maskaxdeeda anoo isticmaalaya ayaa haddana waxaan sameynayaa inaan shaqadiina qabto. Marka waxaa dhici karta adigu inaad iga faasisan tahay inaa mataqaanaa aad inta videoga istaajiso aad shaqadaan oo dhan inta qabatid kadib aad daartidaa dhici karta. Anigu markaan wax baranayana badanaa saasan sameeya, waxaan sameeyaa wax inta fahmo aan damiya. Markaan damiyo ayaa waxaan bilaabaa in anigu aan isku dayo inaan sameeyo, kadib aan gadaal inta ugu soo laabto wixii qaladaho oon sameeyey aan ka saxo. Marka saa u jeedid marka hadirtaan, shaatiga halfway waa maranay already, oo kuleetigii ayaan maraynaaba oo shaatiga dhinaciisa kale. Marka haddaan wax qaldo control z ayaan iska leeyahay, haddaan laba jeer wax qaldana control alt z z ayaan leeyahay. Marka saa u jeedid waan la raacayaa, sidaas baan ula raacaya. Hadhowtadii markii aan selectionka sameeyey marka ayaan waxaan tagayaa meeshii selectionka aan naqaanay ayaan tagayaa, kadib waxaan ka sameynayaa inaan soft iyo smooth aan ka dhigo meelahan aan hadirtaan aan ku gooyay pen tool. Marka sidaa u jeedid waxaad samayn kartaa haddii aadan u jeedinin picture-ka zoom in inaad samayso, haddii aad ugu jeedid inaad zoom out aad iska samayso oo iska fogeyso. Marka sidaanan sameynaya aniga waa ku dhaqsanayaa hadirtaan, maadaama aan cabaar aan soo wadna hadirtaan oo adiga aad fahmi kartid meesha aan ula dan leeyahay, oo shaatiga inaan ka gooyo qofka background-ka asagoonan wax cadaanuhu iraacin ayaan waxaan sameynayaa inaan almost saa u jeedid waaba dhameeyaba oo waxba hadda iima harsana. Saa u jeedid waan ku dhaqsaday xoogahay, kadib hoos ayaan u soconayaa. Markaan hoos socdo, hoostan markaan geeyo waa aan dhameeyey marka, sababtoo ah waa hal line oo toos ah. Hoostan markaan tago ayaan waxaan sameynayaa corner kale inaan inta tago aan meeshan click ku siiyo. Kadib selection-ka ayaa la ii sameeyey, waxaan sameynayaa right click fit to screen aan leeyahay. Saa u jeedid selection ayaa la ii sameeyey, waxaan sameynayaa inaan inta ku laabto meeshaydii aan right click iraahdo, aan iraahdo make a selection, aan iraahdo make a selection. Markaan iraahdo anoo pen tool-ku ii select gareysan yahay ayaan waxaan sameynayaa okay inaan iraahdo. Saa u jeedid marka selection ayaa la ii sameeyey, waxaan sameynayaa marka selection-kan inaan xoogahay aan saxo selection-ka anoo tagaya select, dan kadib select and mask. Select and mask markaan tago ayaa waxaan sameynayaa inaan horta meeshan aan ka bedelo iraahdo background-ka waxaa igu tustaa on layer haddaan iraahdo, sababtoo waxba kama hooseeyaan. Marka waxaan leeyahay waxaa igu tustaa on white hadirtaan haddaan iraahdo, waxaan dhahayaa on black haddaan iraahdo. Waxaan sameynayaa marka on layer inaan iraahdo ama on onion skin aan dhihi karaa, oo waxaan sameyn karaa inaan transparency inaan ka yareeyo zero ka dhigo, dan kadib aan mid sameeyo okay cancel baan leeyahay. Waxaan sameynayaa inaan background-ka black ah aan on ka dhigo, kadib waxaan sameynayaa select, kadib waxaan leeyahay select mask saan ugu jeedaan rabaa wax aan sameynayo sidaas inaan ugu jeedaan rabaa. Okay, markaan saas sameeyo ayaa halkan waxaan ka sameyn karaa horta radius-kan iska sixi karaa, mana aha number anigu aan hore ugu soo tashatayo meel ku soo qortay. Waxaan sameynayaa inaan aniga adigu aan isla fahanno sida ugu wanaagsan, sababtoo picture kasta waa ka duwan yahay picture kale. Kadib waxaan sameynaynaa inaan smooth xoogaa ka dhigno adiga isha ilaa intay qaban karto, dan kadib featherkana waxaan ka dhigaynaa adiga ilaa iyo 1.9 ba dheh, kadib shift inka ayaan waxay dhinacan uga sakanaynaa 14% ba dheh, contrastigana waxaan ka dhigaynaa ayadana 13%. Okay, saa u jeedid marka lineskan waa smooth ayaan la kaga dhiga hadirtaan oo shaatigii ayuu u egyahay. Waxaan sameynayaa marka inaan meeshan ayadoo select ahayn aan waxaan leeyahay layer mask ii samay, kadib okay baan leeyahay. Saa u jeedid marka waxaa la ii sameeyey layer mask, saa u jeedid gadaal baan uga sakanayaa, kii horena waxaa la ii sameeyey layer mask. Saa u jeedid marka picture-kan labadiisaba waxaa midkii korena waa perfect uu yahay, kan hoosena perfect uu yahay. Marka waxaan sameynaya inaan inta ku laabto kan kore aan sameeyo, sababtoo waxaan rabaa inaan aniga adigu isla fahanno, control anu haya ayaan select gareynayaa selection-ka, kadib waxaan sameynayaa select mask inaan iraahdo select mask, kadib waxaan rabaa inaan kan aan ka saxo wax. Waxaan sameynayaa marka horta inaan kusoo dhaweeyo madaxa, saa u jeedid marka madaxu xataa maahan perfect iyo waxaan rabaa inaan xoogaha shift in inaan ku sameeyo. Waxaan sameynayaa marka shift h-kan waxaan leeyahay in, oo saa u jeedid meeshan xoogaha waa la iga soo yareynayaa, saa u jeedid haddaan hadirtaan iraahdo dhinacan in haddaan iraahdo waa la iga soo yareynayaa. Radius-ka ayaan dhinacan aan u kordhi karaa xoogaha, saa u jeedid radius-ka xoogaha waa u soo kordhay 3 pixels le, laakiin waa ka badi karaa haddaan rabo, laakiin inaan saas uga badiyo ma rabo. Waxaan leeyahay smart radius ayaan dhihi karaa. Smart radius markaan ilaado ayaa smoothness-ka haddana ku badinayaa, kor baan u soconayaa wax yar, smoothness markaan ku badiyo perfect ayuu u soo ekaanayaa, kadib contrast-igan xoogaha isna ku badinayaa. Marka wax oo maahan aan hadirtaan aan rabo
ina ani adiga aan detail isu galno, sababtoo ah laba koorsa ayaan uga soo hadlaynay select and mask-ga oo si different loo kala isticmaalayo, marna aan advance u isticmaalaynay, marna aan u isticmaalaynay ayadoo basic. Marka federka markaan 1.8 ka dhigay saa u jeedin madaxii perfect ayaa laga dhigay. Dhinacaan baan u soconayaa, waxaan fiirinayaa skinka smooth soo u noqday saa u jeedid, waxaan fiirinayaa hostan saa u jeedid perfect selection ayaa la ii sameeyey, balse weli waxaa noogu jirta cadaankaasna oo ka bixinayna garkana cadaanka oo ka bixinayna. Kadib ayaan waxaan leeyahay new layer mask, kadib okay baan leeyahay new layer mask. Markaan sameeyo saa u jeedid, marka waxaa la ii sameeyeyba waxay tahay new layer mask oo ka gooniya kii hore. Marka waxaan sameynayaa inaan inta gadaal uga baxo, aan okay iraahdo weli dhinacaanu waa go'go'an yahay, sababtoo ah anaa tigta waxaan ka qaaday shaatigii selectionkii aan tigta ka qaaday, balse labadooda waa isku darayna. Dhowri kor baan u soconayaa. Marka waxaan sameynayaa marka inaan garka ka bixiyo iyo meeshaan cad, aniga oo isticmaalaya ben toolka ayaan waxaan sameynayaa ben toolka inaan inta select gareeyo, aan xoogahay sidaas aan iraahdo, kadib waan la raacayaa. Gadaal baan uga laabanayaa, sababtoo ma rabo cadaanku inuu isoo raaco, marnaba skinka marka xoogahay aan gudaha u gelayaa, sababtoo waxaan rabaa inuu wax alla wixii cadaanaho dhan ee iga haran, sababtoo picturekan waxaan u isticmaali doonaa background-no kalaro kala duwan. Marka haddii uu meel oo saas u qaloocan oo kala tahay, marnaba ha isku dayn inaad toosiso. Marka waxaad samaysaa inaadan toosinin beenka oo la raacdo meesha goobaabinta uu ka noqonayo. Kadib right click baan sameynayaa, waxaan click ku siinayaa make selection. Okay baan leeyahay saa u jeedid. Marka waxaa la ii sameeyey select, kadib waxaan sameynayaa backspace. Backspace markaan sameeyo, background-kii ayaa ii muuqda. Meeshaan ayaan tagayaa select, deselect ayaan leeyahay. Waxaan select gelinayaa marka move tool-ka. Ma u eka perfect, laakiin markii laga fogaado wax ishu qaba karta maaha waxaas. Hadii laga fogaado saa u jeedid, background-kii baa loo jeedaa. Meeshaan marka oo garka ah, waxaan isticmaalaynaaba waxay tahay destructive method, oo waxaan sameynayaa inaan layer-kan aan koobiyo. Right click, duplicate layer ayaan leeyahay, kan hoose ayaan iska xirayaa. Waxaan sameynayaa marka si destructive ayaan waxaan usoo qaadanayaa eraser tool-ka, dan kadib waxaan sameynayaa inaan tirtiro garka dhanba saa u jeedid. Markii laga fogaado okay oo ekaana, don't worry about it, oo ka walwalin waay oo mataqaanaa aan destructive-kan u isticmaalaa, sababtoo ah waa tool-ka ugu sahlan waay si loo isticmaalo. Marka saa u jeedid, haddaan ka fogaado xoogaha wax yar ayaa cadaanaha weli ku jira, waxaan samayn karaa inaan inta ku laabto aan hadirtaan aan saas uga bixiyo ayaan samayn karaa. Markaan ka bixiyo oon ku qanco sida uu yahay destructive tool-kan aan isticmaalayo eraser-ka, inkastoo gadaal uga laabo karo, laakiin waa shaqo kale gadaal u laabashadiisu, waxaan sameynayaa inaan okay iraahdo. Saa u jeedid, marka picture-kii si perfectly ayaan waxaan uga dhex bixiyey background-ka aniga oo isticmaalaya ben tool-ka, balse techniques kale la isticmaalay. Marka waxaan sameynayaa inaan hal picture ka dhigo, maadaama oo qoortii iyo shaatigii aysan islahayn oo shaatigii halkan uu noo yaallo. Marka waxaan sameynayaa inaan layeriskan, layerkan koowaad iyo kan hoose, inaan labadooda intaan inta select gareeyo, anoo shifti hayaan labadooda inta select gareeyo, ayaan right click inta siiya, ayaan waxaan click ku siinayaa merge layers meesha ku taallo. Merge layers markaan click ku siiyo, hal layer ayaa la iga dhigayaa. Marka click baan ku siinayaa merge layers, saa u jeedid, marka hal layer ayaa la iga dhigay, oo haddaan move tool-ka qabto, saa u jeedid qoortii iyo shaatigii waa ay isla socdaan, oo meel alla meeshaan rabo ayaan geyn karaa. Marka shaqada waxaan ka soo bilownay, haddaa xasuusato waxay ahayd, waa meeshaan ayay ahayd, ayaan ka soo bilownay. Kadib ayaan waxaan sameynay inaan shaqada halkan background-ka cad ka soo bilowno. Kadib ayaan waxaan sameynay shaqo badan oon background-kan aan uga bixinay shaatiga, sababtoo shaatigan waa cad yahay, background-kan waa cad yahay. Intaan ka bixinay si perfect-iya, ayaan waxaan u isticmaali karnaa picture-kan si alla sidaan rabno. Marka qof background cad lagu sawiray haddaad aragto, sidaan ayaa uga bixi kartaa. Oo saa u jeedid, koorsadan booster-keeda picture-ka sida aan ugu sameeyey, oo picture-kan background-ka aan uga soo bixiyey, ayaa sidaan ahayd anoo isticmaalaya ben tool-ka.